ugxaantaada inay daciif tahay sidee ku ogaan kartaa waxaa dareemaysaa inay ugaxaantaada daciif tahay daal fara badan aga xanuun calool barar naasahoo maaragta ku xanuunayo mar walba oo caano ka imaanayo adigoona ilmo nuujinaynin timahoo kaa daadanayo waxaa dareemaysaa wal wal mar walba waxaad ka fikiraysa aadan garanaynin waxaa kaloo dareemaysaa caadadoo marna bil kaa imaanayso laba bilna kaa maqnaanayo saddex bil kaa maqnaanayo kadib haddana kuu imaanayo intaasoo dhan waxay sababaan inay ugxaantaada daciif tahay b cos ama borbiyoodka intaasoo dhan waxaad ku dareemaysaa xanuunadan aan ku sheegay cagahoo kale kuma istaagi kartid cayil ayaa degdeg kuu koraayo adigoona ogayn miisaan ayaa si degdega isbuuc ama laba isbuuc kuu korayo socodka aad ayuu kuu dhibaya mar walba waxaa jeceshaa inaa iska jiifto inaadan kicin hooshaada dhan dantaada dhan ayuu kaa jiifinaya ugxaantaada inay daciif tahay ayna nafaqaysnayn waxaad ku ogaan kartaa inasoousa ugxaantooda daciifka laga soo sheegay ayaan ugu talagalay alaabtan haddaba fideogan oo dhammaystiran leylo officiyal kasoo daawo leegna isaar subskribena isaar iina sheer garaysid quruxda badana ila socotid waa kaaga mahad celinaa mahad celintaadana marnabo kama daalo allah subxaanah wa tacaala ayaana mahadaas iska leh adigana waxaad igu caawiysaa inaad dhan walbaod igala socotid tictok ha ahaado youtube ha ahaado facebook ha ahaado inaad sare iigu qaadiin aad asxaabtiina la sheer garaysin inshaalla

inta haysatana allah u barakeeyo dhammaanteenna allaahuma aamiin annagana hanaga reebin ducada dhammaantiinna soo dhadhowaada janal afar gabdhood ayaa duca iga soo dalbatay u duceeya ayagana murugada haysata inuu ilahay ka dulqaado oo laa saalixiina dayabiinan ilahay ku irsaaqo bismi llah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaaleyga qaaligaa kusoo dhawaada janalka leylo ofichiyal haddii aad igu cusub tihiin subskareebe lecommontishire haddii aada horay iila joogteenna lecomontishir jimca mubaarak kulle cam u antu bakheer dhammaantiina soo dhowaada maanta waxaan idiin wadaa sidee isku nafaqayn laheyd sideena ugu xaantaada u korin lahayd sidee jirkaaga ugu warqabi laheyd sidee cayilka maaragtay cudurada badan keenayo oo uguxaanta daciifka ka dhigaayo ama borobiyoodka ama b c o ska sidaa utaqaanidba aada ugu hortegi kartaa haddaba waxyaabahanoo dhan ayaan kuusoo diyaargareeyey ka faa-iideyso waa kanaa alaabtaan waxaa meesha inoo yaallo batiikh mango ama cambo iyo linbambeelmadaas wuxuu aad ugu kaaga caawinayaa inuu ka hortago borobiyoodka banaana iyo waxaynoo yaalo abukado qaro aan soo jarjaray iyo canab intaas haddii aad maalintii aada intaa isku shiidatid waa kana waa soo wada habeeyey wixii oo dhan bambeelmadii waa soo fiiqay cambihii waa soo jarjaray abukaadhadii sidoo kale biyahaasna waa soo diyaarkarsanay waa shiidanaynaa alaabahan dhankaasna waxaan kusoo safay qaro iyo batiiq iyo canab yar aan dhinac soo saaray meesha casriyaha baba ee ka cunaysid asriyaha meeshaad ka cunaysad mamacaanka alaabahaas ka cun biyo badan nacab maalintii ka hortag cayilka deg deg kuu koraayo isdhuub dhexdaadana yarey insha allah haddaba cayilka aad ayuu uga hortagaa inay ugxaantaada maaragta kuu koro dhaqhaatiirta badanaana haddii qalabka ay ku baaraanna ma arkaan ugoxaantaada haddii cayil fara badan ku saaran yahay ama xeer fara badan ugoxaan sidaa uu kaa saaran yahay haddaba janalka waa janal dabiib nagu soo biir adigoo subiska reeb saare leeg saarina haynaga tegin waa codsi siina sheer garay dhammaantiina waa mahadsantihiin hadda waxaan halkaas ka shubayaa waa bambeelmadii iyo cambihii iyo qudaartii oo dhana soo jarjaray waa abukaad iyo bambeelmo liim bambeelmo hadaa taqaaniid waa liin bambeelmadeena caadiga ahaay iyo batiiq iyo waxaan isku shiidayaa cambo iyo moos <muchos> intaas iyo biyo cad ayaad isku daraysaa waa shiidanaysaa maalintii waa cabaysin inta guriga ku nool ugoxaantaada dhimatay oo guurtay aana dib usoo laabanin oo caadawareerka kugu dilay cayilka faraha badan kugu dilay walwalka kugu dilay murugada kugu dilay haddaba sideed ku korsan lahayd ka faa-iideyso nafaqay uguxaantaada kobcii ugoxaantaada ka warqab uguxaantaada ilaa aad ka gaartid da-dii lagugu talagalay minebooska laakiin intaad yartahay ayaa caadadaada iska maqan tahay ugoxaantaada daciif laga soo sheegayaa adiga dhan walwal murug ayaa kula darsay hoolma qabsatid waa jiiftaa fadhiga ka kac lugu xanuun haduu ku daashaday hurda la-aan haduu ku daashaday wuxuu kale leeyahay hurdo la-aan hurdo la-aanta waxaad ku dareemaysaa inay ugxaantaasa daciif tahay hurdadii dhanaakaa guuraysa waa walwaleysaa wadnaha ku kurkureynayo maanta dhan wax aad kanaxaysid ama wixii laguu soo sheegay oo murugada badnaay wax ka jirana malaha kaligaa la murugoonaysamaaa waa kale cabitaankii waanshiiday halkaas waa og tahay waxaan ku shubay waa abukaadhadii bambeelmadii batiiqii mooskii dhammaan iyo cambihii intana qarihii iyo batiiqii iyo canabkii meesha macmacaankii iosukorta aad ka cunaysid janalka waa janal dhiirigelin intaas ka isticmaal ka faa-iideyso naftaadana nafaqay haddii aada doonaysid inaa farxad kuwa noolaatid inuu jirkaaga ma aragti daciif noqonin dimaha kaa daadanin lugu xanuun kugu dhicin dhabar xanuun kugu dhicin mindhicer xanuun kugu dhicin caadada kaa guurin ma rabtaa haddaba intaaan ka faa'iideyso haddii aad doonaysad inay caadadaada kula saaxiibto mar walba ugxaantaada mar walba soo dhaldhalaal badan qurux badan dhaqaatiirta markay fiiriyaan ama qalabkaa isku baaraysid inaad deg deg u aragta haddii aad doonaysid nafaqa jirkaaga ka warqab adigii xaajigaaga isku qaboojiya adigii caruurtaada isku qaboojiya mar walba ka hortag cudurada jirkaaga soo saameynayo sida cayilka faraha badan ooan caafimaadka lahayn sida caga xanuunka sida beg xanuunka dhammaan wuu ka caawinayaa hadaba bco s haduu ku daashaday burobiyood haduu ku daashaday dhammaan wuu ka caawinayaa kafaaiideyso hadaba kobci uguxaantaada hadii dhibaatooyinkaas aad ka cabanaysid waa kana alahaan ayaan kula wadaagay waxyaabaha nafaqooyinka laga helo ayaana kula wadaagayaa adigana waxaad igu caawisaa inaad dhan walbood igala socotid tictok ha ahaado youtube ha ahaado facebook ha ahaado inaad sare iigu qaadiin aad asxabtiina la sheergaraysin inshaallah kulligiina waaadileyaha qof walbaamuraadkiis masil gacanta allaa ka saaro qofwalbaaaa saalidayibiina qofwalbaaahasaaooda baareaga dhigo allaana u badyo kuwo kalena alla siiyo dhammaantiina waxaadi leeyahay waa leylo oficadileh waxyaabaha abiibka ayaan idila soo wadaagaa maantana waa jimco ilaah subaana watacaala heyrkana waafajiyo wishar alla naga qabto qof walba oo xanuunsana xanuunka allah ka dulqaado qof walba oo waxba haysanin oo wuxuu cuno oo haysanina ilaahay si deg dega ha u sii arsaaqad waasac oo xalaalah inta haysatana allah u barakeeyo dhammaanteenna allaahuma aamiin annagana hanaga reebin ducada dhammaantiinna soo dhadhawaada janalku waa janal dabiib saro u qaada sheergareeya leegtan ha iga iloobina waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtai waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahiyga qaaliga murugada ku haysatana ilaahay kaa dulqaado afar gabdhood ayaa duca iga soo dalbatay u duceeya ayagana murugada haysata inuu ilaahay ka dulqaado oo laa saalixiina dayabiinana ilaahay ku irsaaqo waa gabdho muddo badan joogay murugeysan dabiib ayaa ku socdo dabiibkaas inuu ilaahay u aqbalo ee iigoo faraxsan isoo wacaan ayagana iigu soo duceeyay insha allah gabar gabdhaha ka midana iidana waxay tiri odagayga ayaa hadda naag lagu dari rabaa maadaama aniga aan muddo waxba u dhalin gabadhan waxba kuma dhalayso ee gabar guurso ayaa la dhahayaa y tiri murugo ayay ku nooshaa iyadana usoo duceeya